محاد كوك تهي سرت الرسمي جاي كدن بيسا سعودال كسراكيشة اسكوكو جرا لطليها سراء اي عرمها امنيغا اي حفيز كرئيس الوزارة ايتوبيا اقاسماء قود اي عيدان كبادة ايتوبيا وزير كجدد كي يقاديد كي ادل كاسي سراكيل سرسراء وكم دا عيدان كدل كاسي بلسل لغي قريه ورباهنتا محاسا كيناي ان سعودال كان سيقار اللو غير عليو سومالي دا كنو الدل كي ايتوبيا كواس او حدود دير لو داقة سومالي لان فريال رسميان اوها دانت ايتوبيا اي كدون ايسا سومالي لان ان بدن الارك وزير كمالية دا أحمد شده أما مدحوينة هدولو ديغان كصومالي دا مصطفى محمد عمر وهرسيد يهرمود كا سعودالة دا يتوبيا يكوتا جيسو مقالة دا هرقيس عاصمة دا صومالي لان بل سسرد كسفرتا سيقار اللوغي لالي شخصيات كصومالي دا مردب دا اي صومالي لان اي مرين بدايت كسايلع اي بربركو وريكي سي عيدان كبادة دا يتوبيا ودن توبر تيكو منان كترسان عيدان كيسا او كهو القلي دونا بدان لاقونين ماشا يكوتا اللو بل سيسود ديارن هيا ان اي بدكو ياشان بدو انت هنديا هشيس كلا شهيغي ان صومالي لان iyo Ethiopia ay gaareen muxuu salka ku hayaa ma sayahay qodobada uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kaid Maxamuud mise waxaa jira qorshe taahsoon oo loo soo bandhigay warbaahinta maxaa sa keenay in shirarkii iyo casha sharafti madaxweynaha Soomaaliland uu qabtay saraakiishii sarsare ee ka socotay Ethiopia la koobo warbixinta ka soo baxday shirarkaasi iyo qodobada lagu heshiiyay waraaqaha la isgadoonsiiyay ee uu saxiixay la taliyaha sare ee arrimaha amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Ciise Kaid Maxamuud hay salka ku hayaan qodobadaas iyo qodob kale ayaan idin ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan aynu ku bilowne dalka Ethiopia xilligani wuxuu la daalaa dhacaya khilaaf siyaasadeed iyo isku horimaad u dhaxeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xisbiyada mucaaradka sidoo kale Ethiopia waxay wajahaysaa guluf colaadeed oo ilaa iyo hadda waxa la laga gaarin kadib markii November 2020kii uu dagaal ka dhex qarxay ciidanka military ee Ethiopia iyo jabhada TPLF ee xukunta deegaanka Tigreega dhinaca kale Ethiopia ayaa wajahaysay xaalad colaadeed oo aad u qallafsan taasoo kaga furan dhinaca xuduudka ay la wadaagta Sudan intaas ku meeka deegaanada Oromia Birishangul Gamus Gambella iyo deegaanka Amhaarada sidoo kale waxaa ka jira jamhada xoogan oo isbahaystay kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Abiy Ahmed dhinaca anfarta iyo Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal is xigxigay kuwaasoo ay ku dhinteen kumanaan ka tirsan ciidamada labada deegan iyo shacab Tarabella oo la sheegay inay u badnaayeen qoomiyadda Soomaalida dhaqaalaha Ethiopia wuxuu marayaa meeshii ugu dambeeyay xilligan wuxuuna taagan yahay sagxadda xilligan ay ka jirta xaalad cunno yaraan iyo shidaalkii dalkaasi oo si gabaabsi ah baabuurta dawladda ciidanka iyo hay'adaha ka howlgala Ethiopia ayaa u taagan shidaal la'aan waana xaalad qallafsan oo dalkaasi uu wajahayo muddadii labada sano ee u dambeysay kadib markuu qarxay dagaalka Tigreega iyo dawladda dhexe sidoo kale Ethiopia waxaa saameeyay shidaal la'aanta iyo cunno yaraanta guud ee ka taagan dunida inteeda kale kadib markuu qarxay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka Abiy Ahmed oo ka hor hadlay baarlamaankiisa ayaa sheegay inay xaalad khatar ku sugan yihiin loona baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan shacabka Ethiopianka intaasi waa xaaladda guud ee dalka Ethiopia marka aynu u soo noqono Ethiopia waxay tababartay kumanaan ka tirsan ciidanka badda kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Ethiopia iyo goobo kale oo ka baxsan ciidankan ayaa Ethiopia ku sheegtay in ay si weyn u qalabaysay ayna qaadan hayaan noocyada kala duwan ee tababarka badda balse Ethiopia ilaa iyo hadda ma aysan sheegin ciidankan iyo halka ay ka howlgali doonaan sidoo kale Ethiopia waxay soo iibsatay dhowr maraakiib oo ah nooca dagaalka kana howlgala badaha balse ilaa iyo hadda Ethiopia ma aysan sheegin maraakiibtaasi iyo halka ay ku sugan yihiin marka laga yimaado qorshaha Ethiopia ay ku diyaarsatay ciidanka badda ee aan la ogeyn meesha ay ka howlgali doonaan haddana waxaa jiray tuhun xoogan oo soo baxayay bilihii u dambeeyay kaasoo sheegayay in ciidamada badda Ethiopia ay tababarayso ay ka howlgali doonaan badaha Soomaalida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed xilligii uu la wareegay xukunka habeen uu ka hadlayay xalfad waxa uu sheegay in uu doonayo in dhalinyarada Ethiopia ay maalmaha caadiga ka soo shaqeeyaan xeebaha Soomaaliya kadibna maalmaha fasaxa iyo feestada ay ku soo noqdaan Addis Ababa ayna ku cunaan dhaqaalaha ay sameeyeen khubarada iyo dadka falanqeeya arrimaha ciidanka iyo siyaasadda ayaa aaminsan in Ethiopia ay si weyn u danaynayso in dhulalka Soomaalida ee la badda ugu weyn geeska Afrika ay la wareegto balse qorshahaasi uu yahay mid soo jireen ah oo soo taagnaa tan iyo Xayla Salaase Malla Zanawi Xayla Maryam Desalaym iyo Abiy Ahmed xilligan xukunka joogo hase ahaatee uusan weli u hirgelin qorshahaasi dhinaca kale Ethiopia ayaa 1900 ku darsatay mashruuca Berbera oo ay dhisayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta inkastoo wasiirka maaliyadda Soomaaliland uu sheegay in Ethiopia aysan xilligan xaaliga ku lahayn wax sheer ah dekedda Berbera warkaasi markuu soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida
iyo wasiirka maaliyadda Ethiopia ayaa tagay magaalada Berbera iyagoo ka qayb galay xarig furkii dekedda Berbera ee sida casriga ah u dhistay shirkadda DP World eedeymo fara badan oo la xiriiray qorshaha Ethiopia iyo sida Soomaalidu aysan ugu baraarugsanayn dhinaca kale in badan lagu eedeynayo xukuumadda Soomaaliland in ay ogtahay ayna heshiis kula tahay Ethiopia in ay la wareegto marin badeedka Sayla ayaa moodaa inuu hadda soo ifbaxayo maalintii shalay ahayd waxa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ka degay wafdi ay hoggaaminayeen la taliyaha guud ee arrimaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Ridwan Hussein wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee Ethiopia agaasimaha guud ee ciidamada badda ee Ethiopia saraakiil sarsare oo kamida militariga dalkaasi sida idinka muuqata muuqaaladan waftigan booqday magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa si weyn looga ilaaliyay warbaahinta mana jirin wax wara oo rasmi oo laga helay marka laga yimaado muuqaalo lagu faafiyay madaxtooyada Soomaaliland iyo telefishinka Soomaaliland kuwaasi oo u dhignaa in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu casho sharaf u sameeyay waftigaas xogta waftiga laga helay ayaa in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kayd Maxamuud uu maanta sheegay in ay gaadheen heshiis ka koobnaa dhowr qodob balse macnihiisu hal qodob ahaa kaasoo ahaa Ethiopia in loo fasaxo keenistii jaadka loona saaro guddi balse aan la qaaliyeynin qiimaha Ethiopia ay jaadka ku keento Soomaaliland marka intaas laga yimaado waxay yeeshay warbaahintu muuqaal kooban oo caddaynaya inuu jiro heshiis qarsoon oo ka kooban dhowr qodob kaasoo ay kala saxiideen Ciise Kayd Maxamuud iyo la taliyaha guud ee amniga ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia tan ayaa keentay in ay weydiimo badan ka dhashaan kulankan qarsoon ee dhexmaray madaxtooyada Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia wafdigan ka socday dhinaca Ethiopia ma jirin hal shakhsi oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida heer federaal iyo heer deegaanba waxaa si guud kulankan iyo socdaalkan looga ilaaliyay maamulka deegaanka Soomaalida iyo shakhsiyaadka ka midka xukuumadda federaalka Ethiopia ee Soomaalida sida wasiirka maaliyadda Ethiopia Axmed Shide iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar arrintan ayaa lagu macneeyay in Soomaalida si weyn looga qarinayo xogta ku saabsan heshiiska dhexmari kara Soomaaliland iyo Ethiopia waxaa kale oo su'aal keentay socdaalka la taliyaha guud ee arrimaha amniga ee Ethiopia iyo agaasimaha guud ee ciidanka badda Ethiopia ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa xilli Ethiopia ay la daalaa dhacayso xaalad qallafsan oo siyaasadeed iyo mid colaadeed oo ka jirta gudaheeda iyo banaankaba Ethiopia ayaa isbuucii hore ku eedeysay Masar inay qayb weyn ka qaadanayso dagaalka u dhexeeya Suudaan ee ka socda xuduudka sidoo kale TPLF ayaa sheegtay inay dib isu soo abaabulayso ayna doonayso inay mar labaad guluf colaadeed ku soo qaado ciidamada militariga Ethiopia intaasi marka laga yimaado ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaana si weyn loo ogaa in Abiy Ahmed iyo madaxweynaha hore xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay lahaayeen xiriir rasmi ah qodobadaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa jira heshiis qarsoon oo ay gaadheen Soomaaliland iyo wafdiga Ethiopia ka socday kaas oo aan loo soo bandhigin warbaahinta balse bannaanka iman doono xilligeeda adigu sideed u aragtaa sidaysa kuula muuqataa socdaalkan ay ka soo muuqdeen hay-adaha amniga ugu sarreeya dalka Ethiopia iyo agaasimaha guud ee ciidanka badda Ethiopia lagana ilaaliyay shakhsiyaadka Soomaalida ku matala dawladda dhexe iyo deegaanka Soomaalida iyo safarka wafuudan ee si guudba looga ilaaliyay bilow ilaa dhammaad warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliland maxaa qarsoon oo Soomaaliland iyo Ethiopia dhexmaray maxaadse isleedahay uu noqon karaa heshiiska noocaas mase laga yaabaa in Soomaaliland ay Ethiopia ka xaraashatay marin badeedka Sayla.